بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. والسلام يا دمان شو انت صوماليات رقية مرمل الدنيا تعالي ذك قسم تيمب وعبد سلام جتلمان ما شاء الله وحربا. طبعا انا برتن وقسيس بلشو انت صوماليات انا قسو قد بيو ogaysiiskaas oo ku saabsan haddii Allaah raxmaanka uu igu simo saadiga barateenba. Horta waxaan leeyahay mar kasta waxaan u taaganahay qaranimada iyo wadajirka iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, rag aan in badan isweynay baan bartanka arkayaa oo ninka la yidhaahda Sug Maxamed Bashiir, Allah yabaarik, soo dhawaada. Oo iska weyro hordhac insha Allahu tacaala. Waxaan noo samayn doonaa horta YouTube oo waxaa dhacda mararka qaar in inta hadalkayga la kala jajaro qolyo xukuumadda si cadii fadaysan oo qabyaaladaysan ku taageera ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha oo hab aan ka dareemay dictatornimo ah aan ogolaynba dadka aragtidooda aan uga ogolaynba. Dee horta ummadda Soomaaliyeed waxay la dagaalamaysaa inay qabyaalad bay ahayd, laakiinse qabyaaladii dadka dalkii jooga aan waxba odhan maayo. من الله تعالى يبارك دتك ولا ليال دل كي جوغا وات في عن دمان تود با دبات انا هيستا. لكن واحد شرتا ان رنتي دت كان قربها جوغا قبيالة دي قربها تعالى با غارهانا ما شاء الله عبد تحبو دري ادي اطبا خو سلام يا الله يبارك في برنامج كان حدا سي شر غران كريسان سي شر غريا نمي هو واحد عدا اديغو او دو وطنيات iyo u taagan iyo Soomaalinimo marka qoys qoys iyo qabiil qabiil ugu leeyimaado dema qaadan kris ta fiican waxay alaala waxay aan tacab soo wadnay waxa isku biir shubtay uun qolyo iyagu runtii aad moodaysidan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadka ka xigsanayaan oo xitaa tusaale ahaan Buundaan oo kala baabanay iminka mararka qaar dee Buundaan baan ka hadlaaba iyo ama Cabdiwaligaas oo kalaba hooyo Cabdiwaligaas Buundaan iyo Soomaaliya marka la sheegayo isma dhowa Cabdiwaligaas caalamka Soomaaliyeed bay aaminsan yihiin dadka deegaanka Buundaan jooga ama degan caalamkan buluugga bay aaminsan yihiin. Waana laga hadli karaa, waana barnaamij aragtida xorta. Laakiin haddii ay noqoto farmaajo waxaa ahayn iyo khayraha dadka hadashidba waxaa tahayba qarannimadii waxay maamulada Soomaaliyeed dhimantooda caalamadii bay jirtaan. Marka Soomaaliya laga reebo qaranka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Dowladdeenan maanta xukuumaddeenna ayaa u aqoonsan dastuurka u aqoonsan oo odhanaya dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Allaahu musta'aan Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Laakiin dadkan iyagu habka qabiilka wada miyaanay dareemi karin waxa dastuurku u dhigayo. Cabdiwaligaas iyo doorashada kusoo socota Puntland oo dhanba, Cabdiwaligaas waa madaxweynaha Puntland, حافة مدحوينها قلم دو أحمد مدوغو مدحوينها قلم دو قفك وكفا لون كرا فالات كدي بن كرتا سمال لان وانيكي كفا لون يدو بيدين ولو آن وطني بارو نغو تاقر سنا مركا طبعا وانو واركي إني كلمية دامان وكلمية دي أي وحب دلي كران هدي آف قبال لأي دفسة دك ورما ومانت سوماريا دي هدو نوحي قرد ميسان عبد السلام وحنا عاصور ديت كي وحن رنتا فيا عام انو بمك عاو آف كان اسكف والله رنتا شدني شاكي بلان والله يبو هايستا hataa nisaahdo kismaay ka hadal walaa ku qabsanaya waxay ku qabsanaya qaar la hayba madaxweynihii la ra-iisul wasaarihii la hayba iyaga si gaar loo naasnuujinayo dhaqaale ku soo qaadanaya saaxiibka Cabdi Taxbuudri baan la yaabay iminka waanu garaabayaa rakalo fara badan baanu garaabayaa bejkan ku soo dagaalamayna aan lahayn qaranka kaa marka laanahay qarannimo waa dowladda siyaasadeeda oon taageersana madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo Cabdiwaligaas iyo xaaf iyo ninka la yidhaahdo Allaah musta'aan waaxe waa ku isugu imanayay. Dabcan madaxtooyadu isugu imanayay arrimaha noocaasay dhacayeen. Laakiin qofka aan keliya u muuqanaysa qabiilkiisa anigu ma mid baan qabiilku haysta. Dabcan waana ka faalloon karaa, waana ka hadli karaa san Soomaaliland uga hadlayay baan Puntland uga hadli karaa. Weliba anigu waxaan qabaa hadan cabsanaan ahay Puntland iyo Soomaaliland inaanay same inaan la simi karin, waayo ilaahay anigu ree faraxsanweyne kasoo jeeda awowgii faraxsanweyne wuxuu dhe war gaal mil gartiisana si Puntland iyo Soomaaliland ma sina
بوتلان علنك الصومالي بأمسين أنا ما تعيد على العيد يقو حريسة أما عيد إيمان كرتا أو بوتلان ما تقو قبسان كرتا علنك الصومالي مترتو حقنا وان أولي عبدولي قاسنا إن وحو قبتي الشيكو يو وحو خلطي بحق بان أولي لكن ما إن اللي راهدو مي عبدولي قاس بات كادش دي فرماتش ومدحويني قرأك عبدولي قاسنا حق بان أولي ما هاي بهاي بيو حق مانو حر هاي وحبوب قبتي وحوناك سنبو قبتي نيكي بدلي يا هاي ما تلاكن أنا قد شويس بان أولي إن راهدو قسي فالو دور راهدو وار إن لدتك أيان قوها لا أفكو دي ريب بلد أنا صومالي بيكي مدي واتتك صومالي يا صومالي مدي مسن يعني عالك صومالي ميا جروي يا بوساسو يا قرده يا انت ما ملك بودلان كي تشرودان معيد بايب قبصانيس ما دا صومالي واح بدن او ايه انك قرصان بانانو افتدين افتمنان برنامج كي جانا وحالا هذا عرق سيدا حورتا انو درس لسارة خير راي قبيل كما تاقر ماذا حوين محا عبد الله محا فرماتشانا قبيل كما تاقر ان لايلا صوك راو اللي يقول هذا عرق سيدا هذا حر او نغن ميسينا تما اقبالي خرامين بادن بانو دلو قادني قراني مدان شعلا من نما قرب بان شعلا لكن سمين نما قرن إن أنت تميل تاع تقول له هذا كنتي وام شعلة وقفت مرة ما شاء الله لكن نمن بس هذا حق لي سجارة حتى نمدحون فرماتشا وقر إيه كر تربى عن لغة تاجرين عن أقران كرين أو أرتدى هذا ور أنا قسمة وأنا كلمي تكلمي نقطة نبضين ولا حتى كلمي نقطتين كلمي محمد ديدنا مدحوين محا وسو سومال لانكا مدحوين سيلاي ايو كبيرا سومالين محوين بانو كرقس انا قلبا دان هايبو داي ماان تدورو دي شاكنا يا من نمي نكي لورين شراء الله مستعان احمد سيلاي برق برق برعوك سو تشيد مصابحين وحوك سو تشيد يا كبيلي لبا دابو وندي دو حان كورو وار شاكين باتي نو احي منو عاصا وطن وانا كفالوني قار آنان هاي بكون راعين أو ده ساقني مدى أقول نقدر حس لكن في أنا بكون راعي أيام التاجري ده محبان اللي كقرنا وما تسمع عليه ما أنت النبات إيه نور الروح النقطي إن هداد هذا شيء نواف سلح كلك عاي العق وراء محبان إنك مرة من فقير بيتين وحنا معي ستان رجعني من ملي هدين يعني درجات بدن ملي هدين ها أنا ك لا يصوت أنا كسمع عليه ناري يجيني أنا قلنا رأي برع رأي شخص حاقم ولي جي سمع لما دكتور دمانيه كويدلو شوغارا صومالما دكو دمانيا برا ادم هجين كنغدا نما كو هرجيسة شوغا نغدا والله واحد كدا عسن كبر عشو يك هرجيسة شوغ يك بربر شوغ يعني من نوع صومالي دامس لكن انا كدا يني لك يمي يوك اورانا يا وحن كيمي قربها ريبان كيمي يا عبو دوق بان كيمي وفرماتش عن قر يا قر دروق تاجر يا اذن ما انا شغين تني قرني ما صومالي دانو رجال هو تنغراني والله بان انا ولي كينا كتنسبي قف كست أو قرن كهري ما ترى رم بانو شجع ننتو برتا سوفرستان أوران كرين سوماري وإلا راسكنبوني إلا راس عسير وما ها أون هاي بير أو غرام ما سوماري واتد بلار بلن وا سوماري شو بلن وا سوماري إن الله مستعان بيدا بنا وا سوماري هو مجردي برعنا وا سوماري جرونا وا سوماري ده واحد كسر يكتور على من درك رأي لكن قرن ما ده iyey barnaamijka telefoonada aan u furi doonaa youtube-na waxa aan soo taray waan macaan la youtube idii iyaga sameystay youtube-yada lefty good iyaga waa awl hore suurun baan idin sheegay maad samayn imika sartu waxay ka qoruntay war Soomaaliland daayo imika waxa lagu qabsaday buland buland kama hal kartin oo buland mana Soomaali ahayn walaalow yaato illa meesha lidahado ana la mustaqaan deer ka sana la maray abdulwali kaswa عبدولي كاسي وحا بدلاني وحا لاسيما يا هي سومالا وسومالا نو عالان كي سوماليات بدي ديبا ويقول على يروح يا رئيس الناس مشتان عبد الله على كابلوغا سمي الله شافيع محي انا دراد يا بنكو سلامي الله يبارك والله هو اسبوع يا رسام هذا فرماتشي خير قبيله قطع غيرسام ورني كشتو قبيلي انا كاقرا عندك انت قاركنو لي هي سومالي دي قبكلا هي ريب رعانا وقل رير هرجيسان نقول رير عبود واقبان نقول وحنا قلنا إن الله يبارك في عدالة أنا قلنا أمة الصومالية عدالة بعد يقطع تدخل لك خلاص درب ووحين نقتل في نجبر بري أنا در الديمقراطية أنا شيء كان إنسان ديمقراطية دي مش ترتبة فما شدوا ده ده أنت إلى هايب كتا كوي روتي من كسور حدي أنت تكن وحبوش شيء كرن هل دنا كرن ودتك أنا صوع عايو
aflagaado dadka u geysta odhanaya haa lacag baa laga jaray lacag baa sidan war ma lacag baa la siin jirtin ma lacag baa ku shaqayn jirtin waan salaamay walaalayaal anigu billaan baan ka hadlaya oo dalkaygiya haddaad walaal soo fuuli xaqan waan u leeyahay deegaanada billaan baan ka hadlaya deegaanada soomaaliland waan ka hadlaya anigu waan la qadiyadahay galmudugna waan ka hadlaya jubbaland waan ka hadlaya barnaamijkiigana waxa lahaa barnaamijka arsada xorta ni walaal malaa sida dheer buu kugu yaalaa oo anigana sidan balcaa buu igu yaalaa laakiin ummadda ranaanaya 4 qof iyo 5 qof dalkaygaan jecelahay qarankaygaan jecelahay soomaali oo dhan baan jecelahay cabdiweligaas waa nin soomaali wallaahi ublaho tolaahi soomaali intay tartay inaanay tarin maamuladoo dhan inaanu ninka la idhaahdo muxuu uga soo cararay maalina waad caayasaan maalina war waa anigaa idin kule waa hooyada federaalka haba anigaa adeer haddaad beenay la timaadaan oo isaadaan cabsanaan jitalmaan nin lagu idhaahdo mabda'iisa iyo hadafkiisa laga duwo raganimadeedaan ku taageeray ayuu xiniyahay cabdiweligaas wax fara badan buu qabtay buntlandna wax fara badan bay soomaali u qabatay soomaali galbeed baan taageerayaa oo dadkaygii ah waxaan taageerayaa wax allaala wixiin sax u arko haddii xitaa soomaaliland laftigeedoonaan qadiyadooda iyo goonigoosadkooda ku taageereen wuxooda wanaagsan iyo wanaagga dadkooda dabcan waan ka hadlayaa waan taageeraya waayo anigu dareesh qasaaga ma nibi cidna cadiifadna kuma nibi reer budlaaniya ma jartayna ma nibi habar gidirta galmudug haysatana ma nibli allaahu mustacaan axmed madoobo iyo ogaadeenkiisana wallaahi baa iga tagnaana cadiifad iyo waxaas igu jirin waayo marka horeba maxaan u taagnay calankaan u taaganahay soomaalimadan u taaganahay laakiin anigu nin isu hayb isku koobaya mii haddaa idinku aada hayb noqoteen bal waa waxaa ka heshaan baa leedin run baan idin sheegaya gaar ahaanna ma badna war iska qabta war iska qabta waroo iska qabta ummadda soomaaliyeeday dadkan maanta is-urursaday ee dadka sida aflagaadada xun u geysta ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la haybta ah ee dadkana u haysta inay iyagu wax allaala wixii nabad iyo nolol ka hadlaa inay iyagu u shaqeeyaan iyagu ay gumeeyaan war nabad iyo nolol xisbi bay noqotay anigu kuma jiro laakiin soomaalinimadaan ka hadlayaa weligeena wanu taagnanaya qaranka iyo soomaalinimada iyo caalanka iyo dowladnimada iyo nabadiyo nolol waa different aragtideeda hortaabaan weligii ku hadlayaa 4 inayr ee kusoo qorqortay facebookyada qabyaala diid waa been waa hadal aan sii jirin yaa kuwan nala heybtaha baanu qabsanayn aanu kulahayn war waxaas waa qalad farmaajo hadduu iyo xukuumaddiisuu fahad yaasin u qabsaday dalka dhan fahad yaasin maanu doorano 8 February wali horta yaa la doorta 8 February ma madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajaa la doortay mise waxaa la doortay fahad yaasin mise waxaa la doortay cabdinuur oo fahad yaasin walaashii qaba haddaanu ka hadalnay markaa maxaad nagu haystaan aad nagu qabsanaysa mise waxaa ka cabdiftaax boldar uu ka hadlayee baa la doortay mise xaalana dalka madaxtooye mise fiila soomaaliya dalka madaxweyne wa dalku a war wallaahi waanu ka hadlayna inaanan midna ula harayn int horena damiirkeega ayaana siiyey iyo soomaali jacayl iyo dalkeega waanu jecel lahay iyanu dalkeega horumaro ayaan u taageernay nin wallaahi uga baqanayaba qabiil baa kusoo caayay qabiil meel ugu dhegsanowna wallaahi aragtideeda hortaabaan weligii ka hadlay midnima qarna dadkan wanaagga isku baranay eenu fiicnaanta isku baranay iyo dadnimadan isku baranay ee marwada qaaligaae la yidhaahdo allaahu mustacaan marwada la yidhaahdo inanta la yidhaahdo ishaaq iyo inankaa maxamed dhaqane iyo inanta la yidhaahdo jamiila jaac jibriil aada iyo aad baan kuu salaamayaa waan ku jecelahay walaashay oo laba jeeran xusunahay baan ahay marna caruurtaada run baan ka hadlay anu reeshq isxaaq ayay kama tegiya weligeena waan ahnay adigana caruurtaada waa reeshq isxaaq gabadh ma jeerteenna waa tahay aniguna gabadheed waa ma jeerteen ninka niicila yimaado aday kuu taalla ma jeerteenna xidid baan iyo laakiin qarannimadeed iyo weligeeda lahay waxayga waan ka hadlaya qofka ila yimaada qabyaaladaro niicaa iyo ila yimaada sheeko yar oo gaabanna wallahi inaan soomaali cidna iga lahay soomaalideedana weligii baan ku taagnaanayaa laakiin midnimo qaran meeshii la odhan jiray iyo nabad iyo nolol waxay su rogeen hab qabyaaladaysan oo dhaqaalo lagu bixinayo oo eex ah oo cid gaara la naas nuujinayo cabdiftaax boodrina
والله هيبت دونها نو وار اكو دونها شيتا وحن با اهل كي دد كان فقانا سو خيل اركاي نمي ديسي او تشيد ان دد كان لو سو در انت ما عيدو او دن وان نقا ميد كان دي شغين سن هرتا ان لا يو حنا عايا مد الصوماليري يا هير غير بحري بان عايا وان لا صعنا وانا قد بل جوتو سن نغو ريدي انا روح انا غان ولا يمنا كان كان شان هاي دول نمد ام شان هاي عبدولي قاسنا حسانات بوسدا مصبح حتى ضد بعض دورتي وطبعا ضد بحسان دوسدا لكن وناك بلو بعيا دي ماشي كدغتين كوخ ان غارا او يغو هدي قفك كهلنا وفدره سوشيال ميديا هي اكو ديرتان او اد سميستين واتساب جروب انا واتساب جروب ملي كي راه شخص حق والله كبول ان انا وليغي الا ما انت هذا الكا ان هكا لو سفرست واكو سوكو هبرت على والله برتي جرا والله ان انا ما حق وين دي meer raash ka saaqooda hanlayaan iyo whatsapp group ay leeyeen wallahi baan angal dadkaan ay leeyeen raash ka saano Soomaali daaradu waa Soomaali hawiyana waa Soomaali gabuuyana waa Soomaali laakin qonchuraaf ka hoose ya farciyaal oo roo ma tinta kan la soo fariisay ogaadana waa Soomaali waan jecel halkaan la soo fariista oo hablihi Soomaali yaanu jecelayn gubtaana nagu daray inta barta war buliga waan qarnimada ka hadlayn waxaan ku hadlaynaa Djibouti waan ku hadlaynaa oo Soomaaliya waxaan ku hadlaynaa ugaadeenya iyo meesha la yiraahdo alaah mustaan ee jijiga baan ku hadlaynaa meel kasta oo aan ka hadlayno oo waxaan ku hadli doonaa mana dadaalkayga ma joojin doono barnaamij jigana waxaan aadaa aragtida xorta madaxweena farmaajana iska noolaado wadanka iska haysto isaga iyo ninkii ere prime minister ka qaday ee som gas iyo meelaha na soo caay anaga macayba waxna yeeli kartaa waa qabyaaladeys wuliba gar anuma madaxweynahayga wallahi waxaan u arkaa madaxweyne maxay abdullahi farmaajo rumbanka idin sheegay inuu niska miskiina oo daacad yahay oo laakiin la khaldayo prime minister kana isaga ay keenay aniga barta laga garanayay baan idin sheegay ee kooxdan kale ee prime minister ku igi qarantay marka laga hadlayo systemka legalka ee sharciga taa de waxa la doortay oo ay tiber uu la doortay madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo legitimate xeerna isaga noqon political figure isaga dalkana isaga ugu sarreeya dalka wixii ka khaldama farmaajo dush laga saaray laakiin xeeradu dush laga saaray maayo wixii uu saxmay ee guusha dalku gaarana waxa dush laga saaray madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ninku si alaala saado tan u qaata farmaajana anigu ma oranayo ilaa maanta walaal baan wuligi oranay aflagaadana u geysanayn xumaana ka oranayn waan taageersanahay nolosheedana waan taageeray laakiin waxaan ogahay in madaxweynaha ay ku xiran yihiin hadda xitaa wanaagaad wataan kuwiina qabyaaladda ku taageeray oo tolimada sheegaysan aydin dhab idinka tahay afarta inan ee ku meegaaran ee ku xandaaban tii ka badbaadiya waa taas maxamed sadar baxri isagoo dalka hore u wada oo maasha allah gobonimo wada baa lahi lix istatiki tolom safar istatiki bay ayaa gaadhi la dhac waayo taariikhdu ka tageen ilaa maanta ni soomaaliyeedu gaadhi mu jirin kulli baahdad qabyaalad ku taageeraysan dalal taliya oo tala fiican siiya oo hadii aad magac hadda doonaysan oo magacnimo ku taageeraysan waxa qurux badan madaxweyne farmaajo taariikh iyo magac ka taba oo maamulada Soomaaliyeed dhimaantood wan ma wan food kale gaarsiiyo la wada shaqeeyo horumar la gaarsiiyo laakiinse inaad soo xirataan indhihi muraayadihi greenka ee cawska lagu arki jiray in marka looda runtii cawska loo dhigayo looda waxa loo marka cawsku uu abaar noqdo ee uu baabo muraayada green aba loo xiray si cawska abaarta ugu arkaan muraayadahaas oo ay green uu la noqdo wallahi hadalkayga waligiisa san wadan dabatan la yiraahdo ee cawska uu arkaan inuu green green oo kale yahay dadna ay u cunaan haddii muraayada green la soo xidhtana anagu muraayada caadi ah isdana waan wax ku arkay rumaan dhin sheegana waan arkayna halkaasaan ugu tegnay madaxweynaha waanu arkaynay waan la soconay cabdisalaam baa staasas waranagu lacagna kamana qaadanay lacag baa laga jiray weligiina lacagna anagoo bilaa nool iyo waan ka nimay wiilahaynu googi waan bartaa gurigay kamay maxay waan lacag baa la siiyay hebel kale la siiyay lacag baa loo diiday sida wallahi qaar baa lacag qaadanay waanu arkaynay oo kuwa madaxweynuhu protokoolka uu ka dhiganayo Sweden looga yidhiyay ay lacag siinayay haddii xitaa lacagna la siinayay de xaq baan u ahay anagaaba taageero waan anigu halka biicab inaan barisno wala priceless aan kuna imaan barisno gurigeyga bisu soo nimanayn lacag baa la siinayay dimirkaygana tusiyay laakiin musuqmaasuqa ka dhex socday xafiiska madaxweynaha oonu arkaynay oo cabdinuur iyo ay sameynayeen ciyaalka yare
ninkan maanta madaxweynaha dalka ka ah ee qarsoon ee dalkiiba mulkiilaha dowladda la yidhaahdo ee fahd yasin inaan ka yaray cabdinuur ayaan dhaqaalaha bixinayay oo sheedaan uu sii siinayay oo qof kasta u dhiibayay taataad inuu ku hadlaysaanna anugu qabyaarad qofna ku difaaci maayo qarannimo tis qaataa ka roon tol yar wallahi weligeena qarankayga uma taagnaanaya caalankana waan idinoogaho waxaad igu hanjabi doontaan waa wax noocaasa warkan suldaantima caddaa ka gebiyey ka nasiib kana saar laha taraawiish baa ka gebiyeysay halkaasaan gusbullaan wax oo dhan baan caalankaygaan u taaganahay qarankaygaan u taaganahay nool looguma hanjabo waanuun ka weynay qofna loogu hanjabo caalanka annagaa ku dhimanay kahadoon dhalinyaraa baana wallaahi bilaabanaa insha allahu tacaala oo aanu kuwa yar ee wadan intaay cadaada jooga iyo kuwa dhuusan reeb jooga iyo kuwa muqdisho jooga kuwa kismaayo jooga aan scholarship ugu dar oon ummaddeedaa soomaaliyeed dabcan aanu dhex marno shaqsi iyo qabiil yar iyo qoys yarna qaranka soomaaliyeed bay ka awood badan waanu bilaabi doonaa wax la yidhaahdo allaahu mustacaan inaanu soomaali kacdoon dhalinyaraa ha iska jirta dowladdaasu war noolaada reer bullaano noolaada caawa halkaas ayaa inta budlan baa walaagu haystaa war nimayahu idinku yaabkan idinku deega eega waa farnee run uu soo diray farmaajo walahi run aan idin sheegaya awal run wabaasalax kudheg haddaan musabixi keena lahaa halkaa bal maxaadu arki lahaydan cabdiwelikaas baan xaq baan uleeyay inaan cabdiwelikaas ka faaloodo inaan wax ka yidhaahdo ay la yidhi ka tuura midnama garan inta inama yaro farmaajo uu naas nuujiyo xukuumaddiisii reerkoodii arrimo noocaas ayaa halkaa anugu dabcinna iskuma daro laakiin waxaan ogahay farmaajo iyo cabdiwelikaas way simeyn musabixina wallahi ugu simeyey weligeena taasaan ku taagnaanaya aad aad baan salaamaya barnaamijkayga aragtida xortaan halkaasaan ka bilaabaya marka cabdifataax boodhari anigoo lemeb anigoo meelaha qaar ku kala duwan baan wallahi kasoo galaya anigoo soomaalinimada ka hadlaya iyo danta caamka ee guud iyo waxa dalka uu dan ugu jirto waana cabdiwelikaasna aflagaadan u geysanan musabixina aflagaada u geysanan waa professor musabixina waa corneil ragaa kalena waa waxay doonaan cabdifataax boodhari waxaan ku jeclahay hal maalin ismaanaa soo gala wax allaala waxa uu ka hadliyay kumana taageersan xitaa kelmadan u cabdifaaruq wallahi iminkadaas way daawanayaan wallahi maana ku taageersanay waayo ma fiicna dee inaan fikirkiisa ujisa durno cabdifataax boodharina waa aan iska noolaada ama wallahi teedaan ku soconay aad aad baan idin salaamayaa noolaada guriyo gobonimo laakiin waxaan idin sheegayaa iminka laga bilaabo qaranka aad ugu ogaanaysaan iyo caalanka soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed iyo danta caamka laakiin wax la yidhaahdo xisbi yar oo hoose oo laba jifi ay qabsatay oo nabad iyo nolol dabcan nabad waan jecelahay nabad waa nabad nololeyna waa nolol laakiinse waxyaabaha yarra hoose iguma ogidin ninka badane miy wallaahi nin dawacuba libaax uu dabadiisa kacaya daqaqaanka egmada daymadu ka carro dalkana waan taageeraya caawadaasaan ka hadlin lahaa arrinkaa uu madaxweynuhu u baxay ee china dalka oo dhan buu inaanfacayaa oo wax wanaagsan inaynu china xidho la yeelano waan ka hadli doonaa weliba telefoonkaan furi doonaa insha allahu tacaala haddii ilaahay igu simo barnaamijka lahda aragtida xortaa qof kastana fikirkiisa ayaan u deynaya ka dalkeena taageersan walaal de maxaan kusoo qabtaa allah ya baarig u geys haddaan kusoo qaban karo dee soo ful darbaantii ama dooni soo waxaa hataa dee aan ku qaban karay walaal dalku ha noolaado soomaalina ha noolaato qarankuna ha guuleysto madaxda qarankuna ha guuleysto caalankeyguna waa soomaaliya isirkeyguna waa soomaaliya insha allahu tacaala waxay noqon doontaa qoryahay igu dhahday soo qabo inaan sidoo dhuuban idinku dhigo aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu